بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناكسن دقي سيال دمانتين بكسو دواده قضبضة ورق الراضيها كل مية مانتنا وحا اقوه وين gudoomiyaha aqalka sare oo gudoomka golaha shacabka Soomaaliya ku eedeeyay inay been abuur ku sameeyeen xeerka maareynta maaliyadda guud ee dalka. Dawladda Soomaaliya oo soo gabagabeeyneysa bixinta qandaraasada shidaalka dalka xilli dawlad goboleedada qaar ay ku hor yimaadeen sharciga batroolka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galaya gabagabada shirka mudulood oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. ciidamada dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo maanta isaga baxay deegaanada Daynuuna iyo Goofgaduud Buuray oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo iyo Al-Shabaab oo la wareegay. Khilaaf aad u culus oo ka taagan dib u furidda masaajidda Xirnaa muddo ka badan 10 sano, khilaafkaas oo salka ku haya kala aragti doonaanshaha dariiqooyinka diinta oo ka taagan magaalada Gureel. Warbixin ayaan idinka haynaa. shir weyna looga hadlayo xalka gaarista khilaafka dawladda federaalka iyo Jubbaland oo ka taagan ee ka taagan gobolka Gedo oo ka furmaya magaalada Dhuusamareed. Xildhibaanada dawlad goboleedka Jubbaland oo maanta ansixiya miisaaniyadda sanadka 2020ka. Ku dhawaad 10 ruux oo ku dhintay dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Hindiya. Iyo dadka ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beirut oo kordhay. mar kale duhur wanaagsan waa khamiis 6/8 2020ka warka kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaaliye Axmed Saciid Axmed isla Axmed ayaa warkeenna duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiran aan ku bilownay gudoomiyaha aqalka sare ayaa gudoonka golaha shacabka Soomaaliya ku eedeeyay inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaliyadda guud ee dalka war qoraal oo ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa lagu eedeeyay golaha shacabka Soomaaliya inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda gudoomiye Cabdi Xaashi aan ku bilownay gudoomiyaha aqalka sare ayaa gudoonka golaha shacabka Soomaaliya ku eedeeyay inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaliyadda guud ee dalka war qoraal oo ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa lagu eedeeyay golaha shacabka Soomaaliya inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in marka uu madaxweynuhu saxiixo sharci ay soo wada ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sida uu qeexayo madaxa afraad ee qodobka 82 iyo 83 ee dastuurka ku meelgaarka Soomaaliya uu dhigayo in marka golaha shacabku ay helaan hindisa sharciyeed wax ay ka soo bedeleen golaha aqalka sare uu qaadi karo 3 midkood qodobka 1aad ayaa lagu sheegay inuu yahay wax ka beddel ay ku sameeyaan kuna soo celiyaan aqalka sare iyo inay aqbalaan wax ka beddelka aqalka sare una gudbiyaan madaxweynaha iyo qodobka 3aad oo ah inay ku diidaan wax ka beddelka aqalka sare cod 3-2 ah una gudbiyaan madaxweynaha gudoonka golaha shacabka ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in isaga oo aan qaadin mid ka mid a 3 ay been abuur cad ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda guud ee dalka waxaana ay sheegeen gudoonka aqalka sare inaan la dhaqan gelin karin xeerkan sidoo kale gudoonka aqalka sare waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu saxiixay xeer lagu sheegay inuu ku jiro wax ka beddel ay sameeyeen aqalka sare waxaana ay madaxweynaha usoo jeediyeen in xeerka madaxweyne in xeer madaxweyne uu ku ogolaado xeerka saxda ah ay sheegeen inay u gudbiyeen iyagu madaxweynaha ugu dambeyntii gudoonka aqalka sare ayaa dalbaday in hay-adaha sida saxda ee warqadan ugu socoto ay baaris degdeg ah ku sameeyaan sida uu u dhacay been abuurka xadgudubka ku ah hannaanka dowladnimo iyo sarreynta dastuurka dalka tan iyo markii uu furmay kalfadhiga 7 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah koodii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaaf aad u xoogan oo ka dhexeeya gudoonka labada gole waa aqalka sare iyo golaha shacabka iyadoo oo la xasuusto inay si weyn iskugu khilaafeen sharciga doorashooyinka dalka oo ay meel mariyeen keliya xildhibaanada golaha shacabka waa habraacyadii ka dhalanayay xeerka doorashooyinka dalka gudoomiyaha aqalka sare ayaana horay sidan oo kale u sheegay in been abuur lagu sameeyey habraacyada oo guddi wada jira oo ay saareen ay soo diyaariyeen dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeyneysa bixinta qandaraasyada shidaalka dalka xilli dowlad goboleedyada qaar ay ka hor yimaadeen sharciga batroolka cabdullaahi maxamed cali ayaa soo koobaya dowladda soomaaliya ayaa la filayaa in markii ugu horreysay horaanta sanadka soo aadan ay ku dhawaaqdo shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada ruqsadaha shidaalka iyo gaaska
إبراهيم علي حسن أو أهما رياه يأدى بدرولك صوماليا خرين أوهان جري لتليها وزيرك بدرولك أو ريسي سيني وكالد ورك رويتريس أيا الشيغي إن أرنتنا يا صوماليا كعاونا يسودي بوليسك دقالة يدالك وطلابدي أغوه الرئيسي أو دولدي قادوتان يكون سغال بغلكو يساقاشنكي مركاس أو حلك لغتوري مدحويني هوري يدالك محمد سياد بره dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in ay bixinayso ruqsadaha xirmooyin gaariye ilaa 15 iyadoo haatan laga dhigay 7 xirmooyin sabab la xiriira dhibaatooyinka dalka ka jira awgi waxa uu yiri maareeyaha hay'adda petrolka Soomaaliya saf marka korona ayaa dib u dhigay wada hadalada dowladda iyo shirkadaha la siinayo qandaraasidan sida Shell iyo Exxon Mobil hadii uu san jiri lahayn coronavirus qorshaha heshiiskan waa u dhamaan lahaa waxa uu haatan dib u dhacay ilaa dhamaadka sanadkan si gaar ah bisha December afayeen u hadlay shirkadda Shell oo ayaa waxa uu sheegay in wada hadallo mira dhala ay kula jiraan masuuliyiinta dawladda Soomaaliya kuwaas oo lagu bedeli karo heshiiskii jiray balse ma jiro wali dhanka shirkadda Exxon cid uga hadashay arintan shirkadan ayaana hore heshiis ugu la jiray dawladdii dhexe ee dalka taas oo burburtay 1999kii qaybsiga khayraadka Soomaaliya ayaana waxa heshiis ku ahayn dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada xubnaha ka iyadoona dhawaantan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu uga digay wadamada iyo shirkadaha sheegay inay gataan shidaalka Soomaaliya oo aanan heshiis lagu ahayn ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa koonfur galbeed ee ku sugnaa deegaanada Daynuuna iyo Goofguduud oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ayaa lagu soo warramaya inay halkaas isaga baxeen iyadoo dhinaca kalena ay la wareegeen kooxda Shabaab فرحان محمد حسين ايا فافاهيني ciidamo ka tirsan militaryga Soomaaliya ayaa gabi ahaanba iskaga baxay deegaanada Daynuuna iyo Goofguduud buuray ee gobolka Bay ka tirsan wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada ay ka baxeen ciidamada xooga deegaanka Daynuuna waxaa shalay ka dhacay dagaalo culus oo dhaxmaray ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab waxaana dagaaladaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale dagaaladaasi waxaa ka dhashay qasaare isku jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac wararka ayaa sheegaya in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka ku nool deegaanada Goofguduud Buuray iyo Daynuuna ee gobolka Bay kadib markii ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab ilaa iyo hadda lama ogo sababta ay ciidamada dawladda ugu baxeen deegaanada Goofguduud Buuray iyo Daynuuna ciidamada dawladda ayaa fariisimo ku lahaa deegaanada ay maanta ka baxeen waxaana deegaanadaasi ku soo laabtay weerarada ay ka geysanayaan kooxda Al-Shabaab ma jirto wax war oo ka soo baxay ilaa iyo hadda taliska militaryga Soomaaliya oo ku aadan ka bixitaanka ciidamada dawladda ay ka baxeen deegaanada ka tirsan gobolka Bay deegaanka Daynuuna waxay magaalada Baydhabo u jirtaa 25 km waxayna ka mid tahay fariisimaha ciidamada dawladda ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Bay ka tirsan gacan ku haynta deegaanka Goofguduud Buuray iyo Daynuuna waxaa marba isku bedelaya ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab waana halka meel ay inta badan ku dagaalamaan ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab dhinaca kale war qoraal lagu baahiyay baraha internetka ee lagu taageero kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay la wareegeen deegaanada Daynuuna iyo Goofguduud Buuray ee gobolka Bay ka tirsan hadda waxa magaalada Muqdisho ka socda gabagabada shirka beesha mudulood oo maalmihii la soo dhaafay ama 4 maalin ee la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho gabagabada shirkan waxa ka qayb galaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen wasiirro ka tirsan xukuumadii kalsoonida golaha shacabka weysay ee Xasan Cali Xeere iyo sidoo kale xildhibaano iyo masuuliyiin kale oo hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya shirkan ayaa 4 maalin ee la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan beesha intaba Khalif Cabduqaadir Macalli Nuur oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan oo halkaasi ka hadla waxa uu sheegay in shirku uu si guula ku soo dhamaaday isla markaana ay sidoo kale ka qayb galeen xubno aan beesha ka mid ahayn inkastoo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicadiid Xasan Maxamed lafta gareen aysan weli hadalladooda halkaasi ka jeedin oo ay munaasabaddu socoto haddana waxaa la filayaa in gabagabada shirkan laga akhriyo warmurtiyee dowr qodob ka kooban warkan oo faahfaahsan wararkeena kale iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku dhigaysan doontaan haddii alla laga helo shirweyne looga hadlaya xalka gaarista khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taaga ee ka taagna gobolka Gado ayaa ka furmaya magaalada Kismaayo dhinaca kale xildhibaanada Jubbaland ayaa maanta ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020 ee maamulkaasi Cabdi Majiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warka
iyadoo dowlad goboleedka Jubaland dhawaan ay ku baaqday in gudaha magaalada Kismaayo lagu qabanayo shir dib u heshiisiin oo ay markaa ka qayb galayaan dhamaan qabaa'ilada deegaanada dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa soo gaaray ergadii ugu horeysay ee shirkaasi dib u heshiisiinta ka qayb galaysa waxaana markaa ay ahaayeen dhamaan odayaal markaa ka soo kicitay deegaanada gobolka Gedo iyadoona si weyn maanta magaalada Kismaayo lagu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa odayaasha qanka markaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyadoona markaa gudaha magaalada Kismaayo lagu wado maalmaha ina soo aadan inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubaland oo ay ka qayb galayaan dhammaan beelaha dega Jubaland iyadoona markaa shirkaasi marka uu furmo lagu faaqidi doono arrimo ay ka mid yihiin xiisadda gobolka Gedo ee markaa u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland iyadoona sidoo kale dhinaca kale looga hadli doono arrimaha markaasi ay tabanayaan dadka dega deegaanada gobolka Gedo hase yeeshee kulanka marka uu furmo ayaa dhinaca kale waxaa markaa la isla soo hadal qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland khilaafka u dhexeeya ee dhanka ciidamada ee gobolka Gedo